أفينك أو دلستيت حامد علي علمي حامد كسو دور باهين تدلجر وان كل هاي دلجر راديو يو ورباهين تدمانتيت ورالكي آدي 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 مغسانتاي نجيب حامد وغورينتي سيدورك وانكا قولها برلمك السومالي لان أنسحيا مانتا هديان وحير كاسي يو قولها مانتا اي دورسوين كو او قولها اي مانتا انسحيين سومالي لان وحربا ومادا ميلو والبرنامج ككدقي سني سينان اسرحو قولوه وحا او مانتا كهالي خلاف ديرو مدى سوتاقنا الا 1959 اي مكان حلو هينين سؤالشنا اي تهي تلك وقوي دقاني قبيلك لدقنوي إمكا قبيلك دولبهانتها إيه هارتي إيه ورسنقلي ويبحان واحي سكوها ري لبا قبيل يا قبيلوين كالي لبا دا قبيل وعيسى كذبوسي يا إساء سومالي لان أرنتان إمكا سعطي 1959 نوي داري وارنتان كيانتي حسبك ليلا USB حدوا إنتا أننا رنتا أقلين حالكي وحن ربا ومدوسي أي وفهان تسؤال با وحلوي دي بارلمان كان بارلمان كي كوري قدوميها وكاها نكا إرو إرو وقدوميها إمكا مشارح حسبك وطني واحد قرب كيسة فردية إنا جردو قدو بيكا أها حسبك وطني وقتكي هورا بارلمان كان أها بارلمان كان إمكا جرى بارلمان كيكا وراك سنة إيكا في عنا رقا قوياني كتران إيدو البهان تجوغ إيوال سنقري جوغ إيبا واحد لوي دي إيوغو بارلمان كي أي أرنتان مانتا أي كا هلينو أه صدح قضب أرشيه دونا واحد لوي دي واردو البهان تو ورسنقري إيقاد بوسوي بحيان وحو كتو كورم كوي نوبوحا ديبادة مركي لوبة بصوب بحينا فيصل علي ورابي إكساك تليمان تا سيدا هذا الكاو كوهر ليو نما كيارة داليارة دا حس كو عصبي مكبار لما كو كوهر ليانو لو توتين مايو أيو كتو وابو وحي تاي أفر وحي يارد بي مانتا شاقين أفر تا وحي يارده ومدوين أيو آدو قفير ساتو لنا فهمو وحونا ماها أنسلحين وادبو إيقيد وي دادك والا خلطي واحد تبسوين كان أي جيلان مدى intay jirtay Soomaaliland ba waa la waydiinayay Soomaaliland waxa la waydiyay Shiraayo oo odayada gadabuurse ay qoreen 72 page ayay qoreen oo ay kaga waramayaan dhibaatooyinka haysta intii Soomaaliland la sameeyay waxay u tageen Shiraayo waxay ku yiraahdeen markuu madaxweynaha ahaa oo wadiba hoggaaminayay oday wasiir ahaan jiray la oran xaristay markii goortida uu noqday markii dambar oo dhintay oo la oran jiray waxa la oran jiray garaad oo waday ka yaho waliba odayadii ugu magacaweynaa Cabdullaahi Dheeriyo odayadii gursiga ku jiray waxay ku yiraahdeen Shiraayo goorma ayaabay beelaha darifiyada iyo reerka Isaaq ay reerka Isaaq sii fidayaan oo ay noqonayaan kuwa iyagu koraya kuwa kalena aanay noqonaynin kuwa iyagu aanan korayinba sababta wax laga hadlayaa wasiiradii oo dhan bay qaateen dadkii kaloo dhan ma arkayaan exactly wixii baa marka maanta wax la rabaa in inta lugta lagu walaaqo oo ummada shacabka Soomaaliland joogta been loo sheego gobolka awdalan la khiyaameeyo ayaa la rabaa waxbaan sameeyno wax rabaa dadku inay dhageystaan horta nimanka baarlamaanka imika jooga baarlamaanka hore ka fiicnaa kana quality wanaagsan ah baarlamaanka imika waa kuwa leh qandhuufta isku tufaya ee arteen ku xigeenkii labaad ee Cali Xaamad lagu tufay oo nin abar jecel ah ku tufay dhinka la yiraahdo maxamed waxaad ku yiraahdeen oo ayay ku yiraahdeen ku kala laangaabi baarlamaanka baarlamaan jira ma waa fadhi ku tirir weeye nimanku baarlamaan bay isku sheegane waa fadhi ku tirir aqoona uma leh sharci iyo sharci ilaahan bay maanta wax nasiib daraa saddex waxyaalood bay maanta sheegeen oo cajiib oo raba dadku inay ogaadaan ma aha baasid dad yaa la khaldin waa dib u eegid weeye mid hore wax tahay waa in dib u eegid lagu sameeyo arintii Cali Khariif kaleer laga diiday oo ah dastuurka sharciiga in dib u eegis lagu sameeyo markay qoraan waxa loo dirayaa ayo madaxweynaha Muuse Biixi iyo guurtiday marka waa dib u eegis waxa kale oo iyadana ay rabaan oo sheegayaan oo talabaad ay tahay gudiga doorashooyinka waxa iyagana tani waxay ku saysaa doorashooyinka waxa jira goobooyin la isku haysto oo lix goobooda oo la rabo deegaanka qooyi galbeed ahaan oo awdal ahaan jira in lagu daro Hargeysa oo lixda goobooda ayaa waxay ku leeyihiin goobahaasi waa inay cadeeyaan haddii ay goobahani awdal bay ka tirsanayaan in si dadka laga galiyo la wareeriyo la rabaa waa midda saddexaad waxay yiraahdeen walaal oo ay sheegeen in dib u eegis lagu sameeyo kuraasta iyo saamiga ay ku leeyihiin reer awdal war waxaan rabaa umadda barnaamijka dhageysanaysa inaan u sheego arrintu maaha baasid maaha arrintu waxa weeyaan dib u eegis weeye dib u eegisna dadku inay af Soomaaliga fahmaan weeye shacabka awdal hawsha u taalaa waxay tahay oo aan u sheegayaa horta nimanka waxbay codsadin la yeeyay matalaan
imikan system kan Soomaaliland bay kamii xildhibaanadana waad maqlaysan maalin dhawayd maxamed abiib waxa ayagu kula hayeen wuxuu afkiisa ka raha oo uu sheegay walaa guri baa iibsaday warniman iyagu ay sameysteen oo ay baarlamaankii u sameysteen oo iyagu hadalba hadlaan nimankani sharax nin baa wuxuu lahaa dastuurka dhanba in la bedelo maaha ninkani maanta wuxuu lahaa ogada buursiye markii lagu yidhi axmed ismaaciil xil samater urugiisa wuxuu yidhi shaqsi iyo qaran waa nimanka nimanka lagu sheegayo ee lagu leeyahay waxbay walaal matalaan maxaad u malaynaysaa dadka noocaya sida loo qiyaameynayo oo rabo shacabku inay dhegaystaan idaacaddan oo barnaamijkan ay ka faa'iidaystaan waa dib u eegida wax la baaskareeyey wax ay nimankaasi odayaashii 1959-kii waqtigii siiray ayaa laga diiday maantoo ay yihiin niman qoodha oo adarseeno dhulbahanta ka baxay oo kaligooda miyaad u malaynaysaa inay arrintaasi gadabuursiga maqlayaan gadabuursiga waxa u taala assignment weyn assignmentka u yaalina waa maxay gobolkooda xuduudihiisii inay iyagu ay gacanta ku haystaan oo ay sugaan wey xamud dareenka shacabka reer awdal masaami qeyb suaamis oo iska xoreynta maamulka SNM inay helaan maamul ay leeyihiin haddaan walaal kuu sheego horta nimanka baarlamaanka dhawaaqaya laftooda waxayna aqoonin waxa la yidhaahdo saami qaybsi iyo awood qaybsi dadkan baarlamaanka u joogay uma dhaway wareeriyoono been bay u sheegeen wax saami qaybsi la yidhaah uma baahna oo reer waxay haystaan waxay yihiin madaxweyne ku xigeen aan magac lahayn wasiiradiiya waxyaala noocaa taa waxa la yidhaahdaa saami qaybsi weyna garanayna waxay u baahan yihiin inay helaan wax la yidhaah awood qaybsi awood qaybsi waa maxay reer gadabuursi iyo isaaq la yidhaah haddaa 10 wiil dhashay haddaa 5 wiil dhalay maraykanka waad ogtahay dalka maraykanka la yidhaah waxaad ogtahay california inta milyan ay tahay dal weyn oo uu kasoo baxo stadiyana iyo ninka madaxweynaha Joe Biden waa isku awood marka nimankani laba reer oo siman haddaanay waxba u qaybsamaynin waxay tahay inay ka hadlaan awood qaybsiyo saami qaybsiyo waxay ka hadlayaan maaha marka dareenka shacabku wuu kaasiyo waxay rabaan maamulkii awdal stade inay samaystaan waxayna ogyihiin kuwii dhigooda ahaa saaxiibadooda ahaa ee dhulbahantay maanta inay maamul samaysteen marka shacabka ku faran baa lagu sameeyaa kolba dhan baa laga wareegayaa kuwa ayagu samaysteen ayaa wa idiin hadlayaanayo waxba idiin idiin badanayo waxbay soo badan sharcigii waka wax noocayo u badan delusion oon horey u sheegay somaliland waa systematic repression waa wax dusaka qurux badan oo gadabuursi ku jiro oo cid walba ku jirto laakiin khiyaano ku jirto oo waxyaala imanka dhibaatada ay ka haysatee gobolka awdal way ka haysan yihiin rag iyo dumarba iyo dhallinyarba waxayna waxyeelan yihiin maamul iyagu ay leeyihiin awoodkadii iyo awoodii iyo dhulahaanba way istaahilaan waayahay afhayeene ururkii u s c b muxuu ku bilaabmay muxuu siiyay xidhiidhka ka dhexeeya beelaha harti iyo cameroon waxaa USB waxaa rabaa dadku inay ogaadaan USB wuxuu ahaa midnimo doon midnimada ummadda soomaaliyeed meeshaan aan arkaysaan nimanka imanka haysta waa calaad casri wajabahdiya salam weye waa nimankii mar walba b b cda ka sheegayay inay leeyihiin maxay awdal baan qabsanaynaa iyagoon qabsanin bay odhan jireen maalintii la wadacdo iyo sayraxay qabteenna waxay dhe maalintaas seexadaynaa soomaaliduna maamulay oo qof walba inuu ogaado tahay geeda uu imaad goyseen haddaan barkay kugu jirin bay jirin qaar gadabuursiga ka mid ah haddaanay dhabarka naga jabin lahayn oo maanta nimankaa la socon lahayn dagaankayaga lahaa u s b waxay ku bilaabantay waxaa jiray odayaal gadabuursiya oo etoobiya ka yimi oo midnimada jecla markuu ingiriisku sii baxayay baa iyagu deer dhulbahanta ingiriisba lama saxeexane warsangari isaaq iyo gadabuursiya ciisiya baa la saxeexday waxay yidhaahdeen dowladnimadii intii aynay tegen waxaan samaynaynaa minister shaaro wax la yidhaah wasiirkii harka dabeeta beeshii dhaxa waxoo dhan wada qaadato gadabuursi baa u yimaad wuxuu yidhi war waxanay dee waxaynu ku heshiin karna maaha inagiiyo anaguna dad reero oo nin walba ingiriiska iyagu inay waxay ka dhigaan inay looyer u yihiin kuwa waqooyo dheentana waxaa ka mid ah adigu oo reer oo ingiriiskii la saxeexday heshiis ninkii kula midka ahaa inaad adigu ka dhigto inaad isaga wakiil ka tahay waa khalad waa waxyaala USB u baxeen nimankii markaa waxaa dhacay odayadii gadabuursi waxay la hadleen markii kuwani maqli waayeen odayadii bay u tageen wasangari iyo odayadii harti ee dhulbahanteed iyo isaga qayb ka mid a oo layidhi war midnimo aynu ubaahannahay maanta waxaanay cadaalad darro weyi aanu samaysano urur ururkan marka waa ururkii xornimo doonka midnimada u s b
oo beelaha isku oo kale horena wuxuu ahaayeen muxarrimo ma aha kuma barraan ba min waa wax magacaanayad maqleyso marka sidaas ayay xiriirka ka dhaxeeya waa xiriirka intaaraha walaaltinimada Soomaalinimada midnimada waye afayeen een wasiirka hore cadaaladda waqtiga ciigaal ahaana gudoomiyihii doorashooyinka Daahir Cabdullaahi Jawaal iyo waraaqada waxay sheegeen in isaaq Soomaali naxib tahay maxay tahay sababtu halka waxaan ku rabaa wax weyn waqtigii Daahir ciigaale ayaa wuxuu u ahaa gudoomiyaha commissionka waqtigii ciigaale wuxuu ahaa wasiirka cadaaladda waxaan ahaa Cabdullaahi Jawaal hawlan TV ga Hargeysa ka hadlay waxa sheegayay naxib waxa jira kelmadda isticmaalo Nelson Mandela kelmaddaasi wuxuu ku isticmaalay oo yiri uqtada dadku markay ku dhaafto naxibkad markuu kugu dhasho caruurtaada iyo dadka iyo inaad ku ababiso wuxuu ku tilmaamay nin sin abaya isagu oo u malaynaya cadowgiisa inuu siinayo ee maanta caruurtii yaryarayda isaa laga dhaadhiciyo Soomaaliba ina neceb Soomaaliba idin laysay waa siyaasiyiinta danaha gaarka ah isaa haddii la neceb yahay maxaa loogu dhiibay wasiirka maaliyadda ee rogeyd ee Soomaaliya maxaa loogu dhiibay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya maxay golaha sare ee ay u haystaan guurtida sanadka Soomaaliya isaaqa maxaa sheekh Mustafa Haruun loo dhageystaa sheekh Dili loo dhageystaa sheekh Maxamed Kaadi loo dhageystaa shaqada la barbaray haddii Soomaali naceb tahay oo ay isaaq naceb tahay maxay dadka aan arkaysaan kuwaanatiga leh ee magaca leh ee midnimada jecel ee sharafta leh u dhigay kuwa la necbay wax wey kuwa sida waxaa la haysiiyay walaalnimada ummadda caruurta yaryar barya taariikhan jirin ha qofku markuu isagu yahay qof cuqdadaysan buu arkaa dadka kale inay cuqdo marka dadka waxaan ugu wacnay kuwa dhanalo oo berri markay dagaalahaan iminka goota cadda waad ogeyd hooyadii ilmuhu kaga dhintay ninkii dhalinyartahaa ee lugta go'ay ninkii ay dhibaatada kale kasoo gaadhay wuxuu ka ogyahay siyaasigu waxba kama oga dadka buusiifa waxaanuunsanayaa madjira maya haddaba kuwa danaha leh raba kursiga inay ku karsanaan ayaa kelmadahan isticmaala shacabka waqooyi degan dhammaantooda maxaa dhaweyd walaalada hadalkaan xawaarayna necbaa waa isilnahay waxa diyaaraha wax noocaya waa ninkii ahaa dirawal wuxuu ahaan jiray dadku ma garanayaane ninka Cabdullaahi Dirawal wuxuu ahaan jiray qoloyinka ay dirasha ayuu baabuur wadi jiro dirawal buu ahaa maanta magacaasu leeyaho wuu isbedelo waxbuu noqon karaayo maba diidaninba laakiin nin asalkii halkaa ka bilaabay buu ahaa waxna bartay sargaal iyo wasiirda noqday maanta Soomaaliya laakiin maanta ninka weyneed aragtay magacaadii inuu soo hor istaago TV ilaa walaydin neceb iyo Soomaali waxna neceb anu waxaan arkaa un sharaf dhacay inay u tahay isaga iyo qiimo dhacayna u tahay inuu nin weynaa inuu ogaado weeyo su-aal baan anigu weydiiyey dacaddayda ninkaa laftiisa su-aawashaan weydiiyey waxay doorashooyinkana la ishaystay doorashooyinkan markii la isu haystay baan wacay Cabdullaahi wuu ka waran baan inuu si fiican buu hadlayo si fiican buu jawaabo qarinka xabiishabaa waxaad akriyaa waxaan dhawido kale markii ay beesha war jecla go-aanka soo saartay baa wacdoogii jawaabi waay waxaan ka maqlayay TV ga Soomaaliland isagoo ka waramaya Cabdullaahi Jawaal oo leh tacid walba waa inay qaadataa marka Soomaaliland waxay isugu biyeen shubatay reer reerkii reerihii kale la deganaa wuxuu rabaa maamul inuu samaysto war ilaahayna wuxuu leeyahay markaad hadal leedihiin cadaalad ku hadla khiyaamadana ilaahay ma jecla ninka muminkaana good laba jeer abeesu kuma wada qabiinto 2-3 sano dad been ku akhriyeen dadka shacabka maanta diyaa ma haystaan airport ma haystaan dikad waxbay bartaan oo jaamacado bay galaan oo way kasoo baxaan oo meel ka shaqeeyaan male shaqooyin ma hayaan marka waxa rabaa dadka i dhageysanaya nin Hargeysa jooga waxa laga hayaa inuu yiri nin waaran wasiir baan doonayaa war waad waaranta layiro wuxuu yiri wasiir maxaad doonaysaa 8 caruur ah oo ku biiliyan raba maxaa ayaa kuu shaqeyna wuxuu yiri mid gale buursiyo wax bartay waay maayo waxay qorqoraa waxa kuwan Hargeysa jooga ee baarlamaanka afkooda ku hadlayna gale buursiyo ma hadlaan oo calooshooda ay hadlaan kuwa kale madaxda ka tirsanina selfish weeyo naftooda hadlaano dadka iyo dadkii gobolka iyagu inay ismaamulaan tahay waxa waajib ku ah dadka gobolku inay ogaadaan maanta 2023 baa la joogaa ma 1959 kii baan joognaa ma maray reerkaysa qodan karaa baan joognaa annaga goshay nagu hayna inay jooga wan adduunyada maanta nin walba waxa uu jecel yahay midnimada inaguna gobol Soomaaliyeedo midnimada iyo walaalnimada Soomaali dhammaanteed baan jecelahay
وردوكتين جامعاتين يدقان هاندول كينو سودتك وغفرية والخرافات كارجيسة وغفرية ينحب كنبار يدتك إنو شاقكم ليهن إنو داد صوماليات باناي وايو مامول كانجرا واحد الشيء أسانم أسانم نام حي حيد كوي من نماد أمد صوماليات دي دنا بيحيد مك صومالي لان أبهير وايو أبهير واس وأسانم إنو waxaanu nahay dad Soomaaliyeed oo aan ka buluuga in laga taago weeyay oo Soomaaliyeen nin walaal Soomaaliyeedna deegaanka Soomaali inuu madax ka noqdo oo uu maamulo uu dagaalahan u duga weeyay fikradaan anigu aaminsanahay Soomaalida ay tahay waxaan xaqab ku dareenkoogu arintan ma qabtamayso way ka saxayeen way diidan yihiin tilka la ayaamu daawilu ha bayna naas ilaahay bay shalay ba go'ta adamiya la islaah sidaas aad tahay maya hadaba awd Allah ilaahay wax ka jeenayna in xaraato calanka buluugii ka babado ugu dambeeyntii afayeenka een awdal state xamud ali cilmi muxuu yahay fariinta ugu dambeysa halkan ka dareysid waxaan fariinta umada Soomaaliyeed iyo gobolka Hawdaba Garissa war maanta Soomaalida iyo midnimada khatar bay ku jirtaa waxaanu fiktan um lahayd dad fiktan ku waamay waxa jira dhulkan degan hool degan dhul qadiyo Soomaali dhamaanteed nik Soomaaliyeedna dhulka ma kala hadaan dhaxayra iyo hadaan geestir tago iyo hadii aan dago Jubaland Puntland meel walba ninka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu dago oo ka shaqeeyo qonoorado maamulka qayb galo maanta waxay nahayta saddex waayalad oo baahan umadu inay ogaadaan maamul gobolada la wadaa waxay nagu yeen victim inagu kama baxayno waa wax xuduudo wata waxyaabaha kale waxa kamida xuduudii gobolka awdal baa waxa laga bariyay Hargeysa lagu dareeyay la dareen waa waxay commission ka loo dirayay wey waa xuduudii gobolka awdal ah oo la roob magaalooyinka Hargeysa lagu daro marka waxa rabaa nin dadka Soomaaliyeed ee dhageysanaya war maanta waxay nagu habsatay Soomaali inay midownaan u baahan saddex waxa baanayna haysta leader and dealer madax Soomaaliyeed oo tabta inay wax iibiso waxna lead gareeyso wadanxad iyo midnimo iyo diin aan lahayn isho dulka aan ku naano strategia oo ah dul qadiya oo gacmashay inagu jiraad iyo wadaada diimeed oo rumaynaya oo kulbashaan bedelaya dadkii muslimiinta iyo Soomaaliyeed isku dirayo arkaysaano digoogi banaysay waxa leh Soomaali iyo dadka gobolka awdal war Soomaalinimadu waa identity way waa waxaynu u dhalano Ilaahay naga dhigay waxaan anigu nin Soomaali oo gadabuusiya ku waayay miyaan hageysa kaga helaya Soomaaliland dunida maaya marka nin kasto oo Soomaaliyeena saas u maleeyo adigoo Soomaaliya hadal Ilaahayna waxaan ka baraynaa inaga Soomaaliya inaan dhimano muslimiina